سيدنا مبارك أنا طبعا واحد وقت أنا وين أسود حريبي مركز هسي أشي ما كي أسود حريبي حريبي يعني كسود حريبي أنا هو أيا هو حنا أركه يدو أي غرفة تاي سومالي لان يدو لو فانا إلا تهريبه أو أي برشة ديني أبدا ليرة ديني كودا ماتاي سحرا ياشا هذا بابا مركانا قبل ليلة هذا قربت أو صوب حيصوت كيف شو كوبات إلا بدي كوني يسقاكي أيا هو فين اللي يعني قيال يا قيال بانكا هاراي gabay wanaagiye googooska maansada ma tirin dhawrku iyo tagay suugaantii gadeenay mudaba waan ka gaabsaday magtigogo dhigeed waanigii gaasiree dhigay magar fayni waayadan midhahan gaarka u lahaayo wixii geeyay uun baan qabaa gacashadiisii qurxanka iyo reekayga iyo gooxan dami waayay gurabaaska ruushayda iyo geliliyada maanka gelin dhexe hurdada aan ka kacay gogosha aadiiday gurufiyo colaad kuma hadray gaada ii yimiye gurufiyo colaad kuma hadray gaada ii yimiye galbisiyo kumaan kicin mushxarad gaaf la maamulaye gudgudihii kumaan toosiniyo gaydha fooraha ee gabadiyo ujeeddada haddaan goobtan ka caddeeyo kaygeenni hooyiyo haddaad goboladii eegto goljan iyo hargeysiya ilaa gobolka ood weyne gooyaha tabdheer iyo burciyo goodiyada tuuyo haddaad gacalibaax fiirisiyo gudubi coonkeeda geelookor iyo saaxiliyo go'iyo laalaysdan gunta ceeri gaabiya berbera awdal garabkeeda nugaal godan ilaa xiingalool guriga laascaano geygeennu wuu nabad qabaa guule mahadiye garnaqsiga naftaydiyo hiiga malagorfayntayda geygeenna somalilan gebi ahaantiiba geestan jalleecaba waxbaan gaar u diidanaye godoloola ii muuqataan guudka ka arkaaye garashadu hadday baydhowaa guuldariyo hooge haddii uu caqligu gaabto waa lagu gumoobaaye gurboodkii humaagba uga baxay gebiyo dhaadheere ana inaan garawshiiyo helo wou gurmanayaaye gaajiya tariibka ma baxaan goor la joogabee gabalkii dhacaba waa igu maqal geesh dhanbaa degaye qofku cadowgu kaa gowracaad godobu raacdaaye geeray ku wada iibsadaan geniyadoodii waagii guduutaba ragii goosanbaa maqane gaadiid madhiyo doon burbura guudka laga saariye god madowiyo xaasbaa ku cuna gabananeeniye gashaantimana way sheegayeen go'ay sidoodaase goosankoodiibaa cidlada aar ku gigayaaye gaadaha shabeelkaa la taga gaabiskii hadhaye hooyaha adduunkoo dhan waa laga guhaadshaaye geeridu xaq weeye godseeg bay ku baxayaane god laguma asturee galfoofkoodii baagigan bannaankaas guubaabadaan tirinayaa way gundheer tahaye gacmahaadis meel kuuma wado amase guurguure gurigaaga hooyaad ku tahay geesi qaaliyehe gasiin lagama waayeen haddii loo garaadaye geesiyadan dalkaygaa gabool gudan xilkoodiiye dooxyada guntooda biyaha loogu galayaaye hadday garow fashaad midhaha way guran lahaayeene qof kastoo wixii kula gudboon gaari isugu waali geela nimanku kuma foofiyaan godomadii hawde gaaliyo horweyniyo ma jiro geel jirii wadaye gobaad waxay ku dhuuxiyaysan tahay meel gelgelin weyne geri caanaheed laguma dhamo geri caanaheed laguma shubo gaawo loo culaye galaas bay ku soo dhiijiyaan galaas bay ku soo dhiijiyaan labada goorode dhayd iyo gadhoor laguma dhamo garabdhigeeniye caagad bay ku goroshaan goroyliskeediiye gudcurka ay la guuraynayaan oo ay gadayaane gurgurshii dameer baa bedelay gurada weynaaye ida gorod madow yarii gaag yar baa hadhay garaataawayaashii dhirtii way gurbinayaane guunyadu halkay daaqilay guuta lagu saariye galoolkiiyo maraagii iddaa geexsanaan jiraye gaaroodii iyo tuur ma jiro geed la korayaaye gurmago'anka iyo raydabkii waa la soo gubaye iyadoo la gaagaabshaybaa gaadi soo raraye gabayoox bannaan bay nafluhu garabsi waayeene gunta xididka wada goynayaan gaas ku shidayaane nabaadguurka geedaha ayaa loo gol leeyahay guurtinimo
مانا وردي ماتيو غرات شقيه غبشي هنتي تاغتو بنتا غرفوني غرات مطوي استو جيت كي تيجي وي مبر في يا حاشد حدان غوغو لو سيديني كسور كي يا حاكين كان ودن الكيسي وحبك ويقولوا الى بدبيني وحبك سوق شيء gurmad boodal keenii raba gacan la siiyay gudtada oo hawsha gala geesu wada jeesta nin walow baga cantaada midig gaajo kaga maaran